daawadayaal warbaahinta kala duwan ee reer galbeedka ayaa waxay ku mashquulsanayd sidai u tabin lahayd maalnimadii axad aha doorashadii ka dhacaysay dalka turkiga doorashada ayaa waxay ahayd mid adduunka o dhan si weyn loo hadalhayay dadyobo badan in ay danaynayaan inay daawadaan bal waxaanu fiirinaynaa dalalka kala duwan ee midooga yurub siday u maarayeen doorashada iyo soo gudbinteeda dalka faransiiska ayaanuma jirin telefishan aan doorashadaa soo qaadan telefishankii ugu yaraa ee muddo afar iyo labaatan daqiiqadood a ka hadlayay waxa u ahaa telefishinka faransiiska la gelaya afka ingiriiska ku baxey lagu magacaabo faransa afar iyo labaatan dalka jarmalka markaynu eegno ay ku nool yihiin jaaliyadda turkida ee ugu badan ayaa warbaahinta kala duwan ee dalkaas oo dhammi ay hadalhaysay doorashadaa si toosna u taminaysay sidoo kale habeennimadii axad ahayd iyo maalinimadii ka dambeysay ay isniinta ahayd magaasiinada iyo wargeysyada kala duwan ee jarmalka ka soo baxaa ayaa gebi ahaantoodba bogog dhammaystiran siiyey ka hadalka doorashada sidoo kale warbaahinta kala duwan ee dalalka holland uustry bulgaariya sbain switzerland griiga talyaaniga ingiriiska ayaa iyagoo dhameeba axadii iyo isniintii ku howlanaa doorashada dalka turkiga in ka badan boqol kiiba sagaashan waxaaba iska yaraa warar kaloo ay qor-aan ankee dalalka yaryare laysku yiraahdo balkanka iyo baltiga ayaan warbaahintoodu wax kale ka hadlayn labada maalmood doorashada ayaa waxaa laysku raacsan yahay inay adduunka beddeshay qaabkii wax loo codayn jiray madaxweyne erdoganna waxaa loo magacaabay inuu yahay shakhsiga adduunka ugu saameynta badan maadaama uu noqday madaxweyne doorashadiisa looga baahday in guri walba adduunka ku yaala laga daawado sideed yo labaatanka bisha ayay dhacaysaa sidaasoo kale dadyogu adduunkuna waa kuwo kasii xiisa badan sidoodii hore danaynayana inay sideed iyo labaatanka habeenkaasoo dhan intiisa badan soo jeedaan inaguna waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa erdogan inuu doorashadaa sideed o labaatanka dhacaysa ka dhigo kadib loosoo doorto ilah w amiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu